dha xataa uu malaha markii hore intuu jeclaado intuu guursado, kadib laga guursaday buu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad ninka dambe ay guursatay iyo iyada isku dirto, oo aad maaragtay ilmana aan isu dhalin, oo aad ka soo furto sixir intaad samaysay, ka soo furto si aniga igu soo noqoto. Macnaha waxa meesha ka dhacaya haddaad aragtaan, wallaahi billaahi waxaad macnaha masiibo weligay nooca wax sidan oo kale. Sixir waa maqli jiray uun, laakiin wax noocan oo kale dee wax aanu aragnay oon maqalnay macnaha ma ahayn. bajakle ma muslimti cabdiladifo bajakyaalkeen oo soomaalida gabdheele ma muslimti koronta ku qabatee safiinta ku jabtee saaxiryo akhii fillaah akhii fi muslim yaa dacaal ajlis makaan haya inta binta kabiir diyaar reedi binta jamiil oo ku meerida maxaa jecsanka intee la dhan yahay intas madaxiis intas dhan yahay السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتا وعيد السلامة وحاني هيا عرين ايه رنعانتي ياب ياب أنتو كننا ياب ياب كصعبة هسا أهاتي وداتكو سنبوخ دي سمالة ننتهي لها دي تأركتي ومليكرتينا وقناي وحس أصو خلب خاتي قبنا الصومالي ذا أنس إبر أسكسي sankiisaan ku dhahay afar xarar waa la diqsii karaa. Waxa waaye ajnabi waaye ninkan, haddana waxa waaye sixiroole. Sixiroolahan waa soo muslimi sida dadka as u sheegay ee waxay ka dhacday Ingiriiska. Waa soo muslimi dadka waxas u sheegay Cabdiladiifaan liidhahaa muslima ahay ee marka waa kaas isoo dhaweeya. Soomaalidan horta ko waxay musharaf mukarram ay ku yihiin ee aaday u jeceliin dadka soo islaam. ma ka taxadiraan qofka islaamnimadiisa ku rumiya sax miya mu ku dhuumanooya turfatoora miya wax in isku beli lakheysta mas raba caana masxadi raba caana garoor masnaga dhami raba ma ku fikiraa horba guryaa la siinaa kaale akhii fillaah akhii fi muslim yaa dacaal ajlis makaan haya inta binta kabiir diyaar reedi binta jamiil oo ku meerida maxaa jecsanka intee la dhan yahay intas madaxiis intas dhan yahay xaqiiqa ma lahay masaajidka la geysanaa weliba marka ninkan dhowr iyo toban sano as waxaas ahaay muslimnimo isku qarsanay macnaha 2009-kii ayuu islaamay saay u badantahayna masaajidka luushaan ayuu ku islaamay halkaas shahaado loogu qabtay anigu kulley khaasatan muddo dheer baan ninkan aqiinay aad iyo aad baan u aqiinay nin wuxuu ii muuqda xagga daahirka aniga iiga muuqatay inuu ahaa nin aad iyo aada u akhlaaqad fiican oo macnaha maaragtay aan markii aanu kulley caqiidada aan isaga ka aaminsanaay in ay waxay ila ahayd nin islaamnimadu ay ka ansaxday oo maaragtay dhowrsoon oo aad iyo aada akhlaaqad fiican baanu arkayay waxle usna manyac khoox maa kabati ma ogyahay waxles mas islaam oo sii gabdhaha inas eber aska dhigo ee video culummadii oo ka hadlaysa oo masaajidka as lagu muslimi oo shahaadada lagu qiri bal ila dhegaystaba xaaladda ay ka hadlayaan dadkan soomaalidu waxa weeyaan waxay ka dhigteen wiil camal wiilkoodii oo kale ayay ka dhigteen tuushanada ayuu maarata ciyaalka soomaalida uu barayay guryuhu tagi jiray footballku caruurta ciyaarsiin jiray aada iyo aada macnaa nin wuxuu ahaa laysu dhex maarata laysu dhex galay wuxuu guursaday saddex gabdhood oo soomaali ah oo laba uu furay hadda tii saddexaad sida la ii sheegay uu hadda muddo maaragtay afar bilo manaa afar wiig wax saas oo kale ah uu qabaa sida la ii sheegay warkii uu soo gaarayay marka tan waxaa laygu yihi waa tii saddexaad ayaa laygu yidhi run ahaantii marka waxa waaye arrintan ma aha ninka inaa la dhaleeceyno arrintan waxa waaye soomaali maskiinay soomaali tacbaanay soomaali caqliga iska yaray inaa ka taxadirtay qof walba ajnabi ooni soo muslimaba gurigiinaa gashanaysiin gabdhihiinaa ku diraysiin inaa iska ilaalisiin waayo dadka oo hadda qofka hadiis yahay turki camal ama lanjeriyan ama maxas ahaayey jamaican ama amerikan ama nooc walba ajnabi oo soo muslimo iiraan gabarta ah ama gabarta ciraaq ah ama gabarta suuriya ah beebeemul uu aroosi karo iyadoo surwaal uu jirto oo dhar ku dhegan uu jiro haddana qofka oo soo muslima oo laakiin ajnabi ay kaliyihiin oo laba jinsi ay kaliyihiin ama laba waddan beebeemul ku aroosi karo gabarta khoorteedaa la goynaa laakiin anaka soomaali gabartii maba kula tashanayso ba hawar ma la tashanayso caaba ma la tashanayso kabacdi ninkan waa soo muslima yaa taha iiraan yaa taha ciraaq ma soo muslim tahaa
maxarta bacqaarta Soomaali u tag hay America ma taha Soomaali u tag amis Uganda ma taha Soomaali u tag Nigeria ma taha wax ma taha Jamaica ma taha ha inta gabar ka hela gabar oo Faransiis ma hela Jamaica na may gabar oo Suuriya ma hela ay aniga waxa waa soo muslim waxa ah Iran may hayaal heli kara oo dhulka daadsan gabdhaha Soomaalida kuwaasa heli kartaa shinchana oo aroose wadadkooda wax kasta waa ogol yihiin oo aan diintan waa ku dhuumanayaday baleenanka wataa baleen ma aha aad macshar leh muu kulli sidoo ay ku bursoor ha Soomaali ku nimceysa maxaa dadkan kale hadhuu qoor laga gooy maarta Sacuudiya gabarka aroose qoorta guf waa ilaa islaanimada saxmiya waxaas dhan waxa loo baahan laga taxadir fiidiyowaan waxaa lagu soo diri liga codsaday in aan bulshada u gudbiyo saahaatay waxaan la baahayaa idinkana hasaahaatay idinka waxaan la baahanyahay Soomaaliya qof walba qofkii soo muslimo inaa gabdhihiin ku dirsan inaa gurigiina keensan waayo sixir waxay ka saayaan oo waaweyn madax diiqa minka hortiis lagu guduuya gabdhihii dhashay waxa dheedinka aroos maxaa kood hor minka u gashatay koo maxaa ku giliyaad ma faham dadka ma taqaan ma dhaqan taqaan cadaab tarxiil oo waxa ku tagtay meesha magaciisi dulsaarku ah waa qabsinay qof aan ka seenna qabane qofkii aad guri soo gashanay muslim waa aa mininka waxaad dhan waa ilmahaad gabdhaha kullis arkaa hadhoone markii subax isra waxa suubi waxaadi aa maxay igili aa adee maxaa ku geystad inta ayowtahay ninka wixii si ma ogtid waa soo muslim isku dhay khaanjeertiisa khoorta dhan uu buuxda magaciisa halka wasaq asqaw malee kartid asagu dadka sixir ayuu ku xiran yahay isagu sixir kama sameynayo laakiin dad buu lacag siinayaa oo sixirka sameynayo qaar hindiya joogan qaar meelo kale joogan ayuu maaragtay ayuu ku xiran yahay marka gabdhaha Soomaaliyeed ayuu oran la ayuu waxa ka yuulay gabadhaas baan jecelahay waxaan rabaa inaad iyadana ay jecelaysiiso reerkana aad jecelaysiiso reerka adreskoodii iyo sawiradoodii iyo magacyadoodii iyo wax oo dhan baa la soo weydiinayaa wixii uu dirayaa baraayskii baa ku jiray iyo inta kula heshiinayay mar walba wuxuu leeyahay sixirkani inta uu ka weynyahay qiimihiisa soo badi lacagihii uu bixinayay wixii oo dhan baanana tusay gabdhaha xataa umalaha markii hore intuu jecelaad intuu guursado kadib laga guursaday buu wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaad ninka dambe ay guursatay iyo iyada isku dirto oo aad maarta ilmaana aan isu dhalin oo aad ka soo furto sixir intaad samaysay ka soo furto si aniga igu soo noqoto macnaha waxa meesha ka dhacaya haddaad aragtaan wallaahi billaahi waxaad macnaha masiibo weligay nooca wax seen oo kale sixir waa naqli jireen laakiin wax noocan oo kale adeeg wax aanu aragnay oon maqalay macnaha ma ahayn wuxuu sheegayaa meelaha uu sixirka ku aasay qubuura heblo oo gaalada qabriyada ay leeyihiin sixirkii ayaan ku aasay halkaas riwaji kalaad arki doonta hawsha uu doon kan kalena haddaynu sameynayna macnaha waa gorgortan qaar isagoo qaar qababa oo gabadha gabadh Soomaaliyeed qaba ayuu kuwa kale yuu leeyahay la isii sixiro oo usii gudbaya arrintii uu usii gudbinaya sawiradii meesha ka buuxa codadka fiidiyooga aad u xiiseynaysiinka bogta Lag Soomaaliya tihiin igaartimiisa faras camal hadii aragtiin sankan u dheeriya cadaan oo isku dhaho ee waa muslimi iqrib horle lagu boobsiina horle iska aroosa hadhoone gaal waaye ma muslim ba been la isku sheegay adigana mindidu waa kuu aruursantahay gabirtaan ilma iska dhalay ilaa abadka ugu soconaa war idin ka midaa rabaa horta urtib inaan i sheego inta markii Soomaali ahaan la dhaho oo muslim aanahay waxaa la jiri qof oo nasabkeen ahayn ama qof aan qabiilkeen ahayn gabar muu ku darsaneyno micnaha waxyaabahaasaa jiri haye tiyaaba micnaha hadii si kasta niliwaani oo nilay Soomaali Soomaalile waa gabirtiin ku dirsa aad diideen nakata haye jalaabiib ina shareer inta guur ma ogashiin haye dad fiicnaa tiin haye xaggaa tagteen koole waxaan imaa Jamaica koo waxaa kaal gabirta lagu daraa oo kan Soomaaliga maxaa loogu diiday gabirta oo kan Nigeriyaanka loo ordaa oo ka magaciisi ee wax loo ordaa maaha ani inaa ayaga diidanaa laakiin ayagaba annaga ma aroosi karna ma fahanteen shuruud badanaa lagugu xiraa marka qof muslim gabirtaa ku darma la diidan laakiin waxaa la diidayaa gabirtaan qofka aa ku daraysa muslim waa ku dhuumanooyaa ninkaan 10 sano masaajid isku jiri asday maantar waa kara babababa waa muslim bajaqle ma muslimta cabdiladiifo bajaqyaalkeen oo soomaalid gabdheele ma muslimta korobta ku qabatee safiinta ku jabtee saaxiryo sixiroolaha ah calaa itixaal digtoonaada
ilmihiina ka ilaashada nimankan oo ajaanibta ah oo muslimna nahni dhahay oo beenta niijigaayaan. Waa maasantiin sheer garee video aan si dad kale oo ilmahood dad oo ajnabi ay qabaan ay u arkaan ninkana laga fur intii cayuub ay tahay. Waa maasantiin.